dhammaan saxaafadda iyo dadweynaha sharafta badan leh ee halkan jooga. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, xorriyadeedii baa laysoo celiyey maanta. Salaadii duhuran oo kusii socda lay qabtay, aniga gaadhi un baa laygu hor jaray booliis, oo dabeedna askartu baa ka daadatay oo gaadhigoodii baan raacay. Gaadhigaygana waan u dhiibay saldhigga dhexeen ayaa lay geeyey. Si wanaagsan baa layla dhaqmay, qol un baan iska fadhiyey oo dad reer Soomaaliland ah iyo dad aan iskarayn oo fara badan ayaa ku xidhnaa. Waxaan arkay nin laydhaaho maxay ahaytee raggii kale waxa lay xaqiijiyey la geeyey Mandheera, inkastoona maxabiista badankoodu garayn in meel loo qaaday, haddana badankoodu waxay u badnaayeen in Mandheera la geeyey. Laakiin nin laydhaa Cabdifatax Gaaggaala ay la xidhnaa, isagana mar dhaweyd la sii daayey. Marka runtii dee aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay masoodiinta. Runtii wuxuu in qof la xidho oo la soo daayaa wax badan ma samayso, laakiin waxa muhiimku yahay waxa laysku hayo in la dhammeeyo. Waxa laysku hayaa waa doorasho. Waxaana isku hayay stakeholderski ama dadkii wada lahaa. Waxa loo baahan in la samaysto road map lagaga midho dhaliyo khilaafkan, oo wixii laysla qaato step by step loo dhammeeyo oo laysku dabagalo. Wax macna ku jiraa ma maaha. Madaxweyne Musebixi dee halkan joogi maayo, waqti baa u hadhay oo dhowr bilood baa u hadhay. Waqtiga wixii ka dambeeya inuu doorasho diyaariyo unba khilaafkan maanta uu ku salleeyahay. Khilaafka madaxweyne waxaa haboon in aad dhammayso oo road mapka aad raacdo oo stakeholderskaaga laysla afkarto, oo aan maalin walba deeqayla laga shaqayn. Dadka u tura iyo nabadgelyada ilaaliyana ay haddii jeer xukuumadda iyo xisbiga kulmiya leeyihiina, ee markaasay iska ilaashamaysaa. Laakiin waxa weeye waxaan salka u yahay waxa weeye doorashadeennii. Markaa doorashadeedii inaynu qabanno, ciidanka ammaankuna dee dhib ma leh, aniga dhibna imay geysan. Waana qof la soo diray, haddii jeer qofka la soo diray dee ama rasaas ridaya ama wax kale ridaya, dee ciddii soo dirtay maa mas-uuliyaddeeda leh. Iyagu khilaafka madaxweyne waxa haboon in aad dhammayso oo road mapka aad raacdo oo stakeholderskaaga. Wax laysku hayaa waa doorasho. Waxaana isku hayay stakeholderski ama dadkii wada lahaa. Waxa loo baahan in la samaysto road map lagaga midho dhaliyo khilaafkan, oo wixii laysla qaato step by step loo dhammeeyo oo laysku dabagalo. Wax macna ku jiraa ma maaha. Madaxweyne Musebixi dee halkan joogi maayo, waqti baa u hadhay oo dhowr bilood baa u hadhay. Waqtiga wixii ka dambeeya inuu doorasho diyaariyo unba khilaafkan maanta uu ku salleeyahay. Khilaafka madaxweyne waxa haboon in aad dhammayso oo road mapka aad raacdo oo stakeholderskaaga laysla afkarto, oo aan maalin walba deeqayla laga shaqayn. Dadka u tura iyo nabadgelyada ilaaliyana ay haddii jeer xukuumadda iyo xisbiga kulmiya leeyihiina, ee markaasay iska ilaashamaysaa. Laakiin waxa weeye waxaan salka u yahay waxa weeye doorashadeennii. Markaa doorashadeedii inaynu qabanno, ciidanka ammaankuna dee dhib ma leh, aniga dhibna imay geysan. Waana qof la soo diray, haddii jeer qofka la soo diray dee ama rasaas ridaya ama wax kale ridaya, dee ciddii soo dirtay maa mas-uuliyaddeeda leh. Iyagu waan salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo dadweynaha sharafta badan leh ee halkan jooga. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, xorriyadeedii baa laysoo celiyey maanta. Salaadii duhuran oo kusii socda lay qabtay, aniga gaadhi un baa laygu hor jaray booliis, oo dabeedna askartu baa ka daadatay oo gaadhigoodii baan raacay. Gaadhigaygana waan u dhiibay saldhigga dhexeen ayaa lay geeyey. Si wanaagsan baa layla dhaqmay, qol un baan iska fadhiyey oo dad reer Soomaaliland ah iyo dad aan iskarayn oo fara badan ayaa ku xidhnaa. Waxaan arkay nin laydhaaho maxay ahaytee raggii kale waxa lay xaqiijiyey la geeyey Mandheera, inkastoona maxabiista badankoodu garayn in meel loo qaaday, haddana badankoodu waxay u badnaayeen in Mandheera la geeyey. Laakiin nin laydhaa Cabdifatax Gaaggaala ay la xidhnaa, isagana mar dhaweyd la sii daayey. Markaa runtii dee aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay masoodiinta. Runtii wuxuu in qof la xidho oo la soo daayaa wax badan ma samayso, laakiin waxa muhiimku yahay waxa laysku hayo in la dhammeeyo. Waxa laysku hayaa waa doorasho. Waxaana isku hayay stakeholderski ama dadkii wada lahaa. Waxa loo baahan in la samaysto road map lagaga midho dhaliyo khilaafkan, oo wixii laysla qaato step by step loo dhammeeyo oo laysku dabagalo. Wax macna ku jiraa ma maaha. Madaxweyne Musebixi dee halkan joogi maayo, waqti baa u hadhay oo dhowr bilood baa u hadhay. Waqtiga wixii ka dambeeya inuu doorasho diyaariyo unba khilaafkan maanta uu ku salleeyahay. Khilaafka madaxweyne waxa haboon in aad dhammayso oo road mapka aad raacdo oo stakeholderskaaga laysla afkarto, oo aan maalin walba deeqayla laga shaqayn. Dadka u tura iyo nabadgelyada ilaaliyana ay haddii jeer xukuumadda iyo xisbiga kulmiya leeyihiina, ee markaasay iska ilaashamaysaa. Laakiin waxa weeye waxaan salka u yahay waxa weeye doorashadeennii. Markaa doorashadeedii inaynu qabanno,
ciidanka ammaankuna dee dhib ma leh, aniga dhibnay bay geysan. Waana qof la soo diray, had iyo jeer qof la soo diray, dee ama rasaas ridaya ama wax kale ridaya, dee ciddii soo dirtay ma mas-uuliyaddeeda leh iyagu.